دولد او هوغامين ايو مدحوين حسا شيق محمود وحاي وجهي سا عليس حوق له يدا او وراركي او قدن بيه اي شيقيان ان امي كمدحوين حسا شيق او رادين ايو تاغيرو عالمي او بدن ما داما دولدو مركاسي تاغيري جري سيدونا اولا سعودي حالدها دالكي ناح اي بلابين ان اي مركاسي ديبو كورتان وراركا حد الهيلو يو وحا اي شيقيان ان دولد امارات كعربتا اي ايادو شاعسي ان اي جوجيسي اما بحاكيسي لقاليه اي سين جرتي عيدما فرابادن او سوماليات سيگارا عيدما دليرادو بوليس ملتارو كواس او وحبادن كبدلي امنيقا مغالا دا عاسما دا اي مقدشوب عيدما داس اي او حالا شيقي ان سيطوسا اي مركاسي او بيلي جرتي دولد دا امارات كعربتا اسلاماركان اي سن ايو كجرين نا بيرول كا دولد فدرال كا سوماليا اسلاماركان لقالوه دا اي سيطوس او بيحين جرتي دولد دا امارات كا arintan culays xoog la ay ku noqonaysa iyadoo dhawaan Mareykanka uu shaaciyay in uu isaguna joojiyay taageeradii iyo taakulayntii uu siin jiray ciidamada danab kadib markii uu ogaaday in taakulaynta iyo saadka uu siiyay ciidanka danab ganacsato iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay musuq maasuqeen oo ay markaasii eegteen haddaba markii imaaraadka uu arintaasi shaaciyay isla markaana dawladda federaalka ee Soomaaliya waaga uu ku bariyay waxa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aansaday in uu raadiyo taageero maalmihii la soo dhaafay madaxweynaha ayaa waxa uu ku maqnaa dalka Tanzania inkastoo dawladaha Afrika ay yihiin kuwa aan waxba isdhaamin isla markaana aanan iyagu isku taageeri karin marka la fiiriyo dhaqaale haddana waxa la sheegayaa in uu doonayo in uu arimo ganacsi iyo sidoo kale howlo kale oo culus madaxweynuhu uu marka kala yeesho dalkaasi Tanzania haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la kulmay gabadha maamusha ee dalkaasi ee Tanzania waxa ayna isku afgarteen inay ka wada shaqeeyaan arrimo ku saabsan siyaasadda amniga iyo difaaca iyo sidoo kale arrimo kale oo ka mid ahiin caafimaadka waxbarashada iyo sidoo kale arrimo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana markaasi aad ugu mahadceliyay dawladda Tanzania madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa la filayaa in uu soo gudbo dawladda kale waxana markaan uu qeeladan u dirsan doonaa dawladda waaweyn oo markaasi carbeed sida Saudiiga oo dhawaan heshiis waaweyn uu la soo galay isla markaana lacago fara badan uu ka soo qaatay waxana iminka marka ay noqon doonta dawladda Soomaaliya in ay u wareegto dhinaca iyo dawladda isu taga Imaaraadka Carabta waxaag xogal helayo ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani uu shuruudo adag ku xiray in uu wada hadal la furo filla Soomaaliya iyada oo dhawaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo saaray warqad uu ku dalbanayo in Puntland ay miiska wada hadalka ku soo laabato ayaa wararka laga helayo xafiiska madaxweyne Dani waxa ay sheegayaan in Dani uu markaan ogolaaday in uu la fariisto filla Soomaaliya laakiinse shuruudo waaweyn oo aan suurtagal noqon karin ayuu ku xiray waxaa ka mid ah oo ugu culus in laga laabto qodobadii iyo sidoo kale cutubyadii la meelmariyay ee dastuurka waana arrinta khilaafka ee meesha ugu adag markaasi gaarsiisay oo Puntland gaarsiisay in ay markaasi xiriirka u jirto dawladda federaalka ah ee Soomaaliya laakiin xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya gaar ahaan golihiisa shacabka kana soo jeeda deegaanada Puntland isla markaana la yiraahdo Cabdiladiif Sanyare ayaa waxa uu meel fagaara ka sheegay inay suurtagal noqon karto in laga laabto heshiiskii ee marka lagu meelmariyay ee qaybo ka mid ah dastuurka dalkeena waxa uuna sheegay in haddii Soomaaliya ay ku kala tageyso arintaas darteed ay suurtagal noqon karto amaba ay fududahay in dib looga noqdo waxaana ka muuqanaysa Puntland kalsooni ah in arintaasi dib looga laaban karo laakiinse niyad jab iyo sidoo kale waxa la arag ayay ku noqon doontaa villa Soomaaliya haddii arintaasi ay sax noqoto oo heshiiskaasi dib marka looga laabto ugu dambeyntiina baarlamaanka Soomaaliya waxa uu soo farageliyey boobkii iyo dhicii lagu sameeyey raashinkii ciidanka darab guddiga difaaca ee baarlamaanka ayaa waxa uu ka hadlay arintan waxa uuna sheegay inay tahay wax aanan la aqbali karin warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax ka dhacay deegaanka Garsbaley gaar ahaan xaafadda Weydow ee duleedka magaalada caasimadda Muqdisho qaraxaasi ayaa waxaa la sheegay in lala eegtay gaari kuwa raaxada ah islamarkaana ay saarnaayeen dad shacab ah sida ay sheegeen goobtoogayaasha wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxa gaariga lala eegtay ay saarnaayeen shaqaale ka tirsan shirkadda Hormuud
كدواد شن روح ايا كوغيريو تيو دمانتو سارنا غاريغا وحان إلا يو حاتنا ولي وحورا كسو بحين مسولين تا شركة ده هرمود او كوادان قرح المان تا للا اك تاي شقالة كاترسن شركة داسي سيدو كلالا مها مانك قبل كا وحورا كمسو بحين او كوادان قرح حاسي ودادا حير رسا مقدشي افقويا ايا انت بدن وحا كدعا قرح يدمينو كواسي او انت بدن للا اك تا دادكا ري واسن تا كاترسن سن ترهدا دقمدا ترور مركا وحا لقصو بغضي هالكن وفتي هو تحلبان كسرة حلبان سرة وضح وفتي هو توقي ملا لقصهم ريال كان وحلبان كحلبان هذا حاجة دبوة ذا مري حلبان هذه كلام أردن وحصي ذا الدوي ما الدو أرلي جوا ذا مري حلبان هذا كلام مرها على الطول الكحلة ضد كعاوية بيرها وحكوت ترى ضد كضير ثا وحكوت ترى حلبان هذه كلام لم يتكامله الحمد لله سوى حلبان كا اسكر رابي وحلا وحي حلبان كلا تري دي هم نتقل هاتا نقول سامرا ما شيء سوى سلط كي وربو سامرا هاتا نور قول يتولي يا شولن ولكا الحمد لله إلا سام هلا الحمد لله دور الشادي ندى كل وين ودع يسلوين دور الشادي نسي عدالي إن شاء الله نقول عدون تا مركا دوت كو اسوى سامحي وقعما اسقب صدي أيها دور الشادي اللي قلي دونا إن شاء الله marka aad iyo aad ayaan xildhibaanka iyo waftigiisa ugu mahadnaqaynaa caasimadda dalka Iraq lagu dilay haweeney aan ka ahayd buraha bulshada oo Umu Fahad lagu magacaabi jiray waxana dilkeeda u dhaliyay hadal hayn xoogan iyo falcelin bulshada ka sameysay Umu Fahad oo magaceeda dhabta ah waa Gufran Sawadi ayaa soo gelin jirtay TikTok-ga iyo Instagram-ka muqaalo aad loo dhaliyay oo lagu tilmaamay ku dhaqan xuma maadaama ay xirin jirtay dharka ay xirtaan hablaha reer galbeedka waxa ku xirnaa amu 10,000 oo taageerayaal ah nin hubaysan oo watay mooto iskana dhigay kuwa delivery ka shaqeeya ayaa rasaas ku furay iyadoo ku dhex jirta gaarigeeda oo yaalay baraanka gurigeeda xaafada Zayona ee bariga dalka Iraq muqaal ay duubeen kaamirooyinka amniga ee CCTV ayaa muujinayay ninka dilka geystay oo kasoo degtay mooto kadibna isagoo lugeynaya kusoo dhawaaday gaariga oo mufahad dhex fadhiday rasaas ayuuna ku furay albaabka darawalka baabuurka kadibna uu cararay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Iraq ayaa sheegtay inay sameyn doonto koox baarad toogashada waxaana jira dad loo xiray kuwaas oo lagu shakiyay dilka haweeneydan saameynta ku lahayd baraha bulshada waxa sanadkii la soo dhaafay oo mufahad lagu xukumay 6 bilood oo xarig ah kadib markii ay soo gelisay baraha bulshada muqaalo ay maxkamaddu sheegtay inay wax u dhimayaan diinta damiirka iyo anshax guud ee muslimiinta arintan ayaa ka dambeysay kadib markii la dhisay guddi dawladeed oo la socda baraha bulshada si ay u ilaaliyaan waxyaabaha loo arko in ay meel ka dhac ku yihiin dhaqanka islaamka ciqaabna lagu qaado cidii sameysa ka hor dilkeeda dhawaanahan waxaa cirka isku sii shareeray khilaaf u dhexeeyay Umu Fahad iyo gabar kale oo caan ah oo lagu magacaabo Dalia Naim. Dalia Naim oo loo yaqaano Iraq Barbie maadaama jirkeeda ay ku beddeshay qaliin badan oo plastic ah ay sameysay waxay ku hanjabtay inay daah ka qaadi doonto xiriirka la sheegay in Umu Fahad la lahayd saraakiil sare oo ka tirsan Iraq sida ay sheegtay warbaahinta gudaha ee dalkaasi dhowr gabdhood oo baraha bulshada caanka ahaa ayaa sanadihii la soo dhaafay sidan oo kale loogu dilay dalka Iraq waxaana dilka noocan ah loogu yeeraa gudaha dalkaasi dil sharafeed aadan alxamdulillah.